warbixin ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo horumarka ay sameynayaan waxa warbixin arintaasi looga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan oo magaalada Muqdisho joogta. dhalinyarada maanta waa madaxda biri. inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa ku nool xaalado kala duwan. dhalinyarada waxa ay ku bartaan daruufo adag. waxa ay ku shaqeeyaan marxalad aad u adag. mararka qaarkoodna shaqada ay ku jiraan waxa ay ku waayaan naftooda. dhalinyarada Soomaaliyeed bulshada waxa ay ka yihiin 75%. mustaqbalkooda ayaa waqtigan waxa uu yahay mid soo agaagaya marka loo eego 26 sano ee la soo dhaafay iyo marxaladaha ay ku sugnaayeen. inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waqtigan waxa ay yihiin qaar badan oo kamid ah kuwa rajo iyo mustaqbalka ay leeyihiin si weyn u soo hagaagaya. dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxa ay yihiin kuwa inta badan waxbarashadoodii ku qaatay xaalad dagaal oo dalka uu ku jiray. laakiin waxay sheegeen fursadda maanta ay haystaan inay tahay fursad aad uga fiican fursadihii hore ee awal heli jireen. inta badan dhalinyarada ayaa waxay aad ugu faraxsan yihiin inay ku shaqeystaan gudaha dalkooda ay markii hore wax ku soo barteen. Axmed Caynab waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. waxa uu sharaxaad ka bixinayaa daruufadii adkaa ee soo mareen iyo waqtigan sida uu dhalinyarada ula muuqdo. Soomaaliyeed markii la joogay xilligii burburka xilligii hogaamiye kooxyada xilliyadii kala duwanay marxaladii tirada badan ay soo bedelayay maalinba meel joogtay maanta heer waxaan taaganahay ay rajadu ugu fiican tahay waxaan taaganahay heer qofka dalka joogay uu wax la qaybsan karo dad ka yimid wadamo nabad ah intii anagu aan bursanayno dhan. Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon waa afayeenka xukuumadda Soomaaliya. waa wiil dhalinyaro ah waxa uu sheegay in fursadda ugu badan uu Soomaaliya ay haysato waqtigan inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax ka bedeli karta xaaladda adag oo dalka uu ku sugan yahay. waxa uu sheegay in dhalinyarada in aysan eegin in lacag ay ku shaqeeyaan laakiin ay ka fikiraan oo kaliya in dalka ay u shaqeeyaan. waxa uu Cabdicasiis uu ka warbixinayaa dhalinyarada iyo waqtigan fursadaha ay haystaan. ani waxaan iraadaa dhalinyarada waxaan ku sifeeyaa hantida ugu qaalisan wadankan uu leeyahay waa dhalinyarada Soomaaliyeed. waxa la yiraahdaa dadka qaar waa mineralska macdanta iyo mataqaana shaqeeraadka badda ku jira iyo waxyaabo kale badroolka iyo waxaas iyo maxaan ku waxyaabo aan beernay xoolaha ayaa lagu tilmaamaa dhaqaaleyn ugu laakiin ani waxaan iraadaa hantida ugu qaalisan ee wadankan uu leeyahay waa maxaan ku iraadaa dhalinyarada Soomaaliyeed. runtii marka runta laga hadlana wadankan wuxuu dadku hiilka kara waa dhalinyarada Soomaaliyeed simple laakiin ani waxaan qabaa dalkan qofka u shaqeynaa inuu lacag ku xiran dalkan wuxuu yaalaa meel u baahan in laga qaado qofka dhalinyarada ah ee dibadda ka imaanaya ama dalka wax ku bartay raba inuu dawladda u shaqeeyo lacag fiican ka qaato waa ognahay dawladdeena lacagta bixiso waxa ka badan shirkadaha gaarka lacagta bixiyaan marka runta laga hadlo laakiin haddana in dalkan inaa hoos ka qaado oo meel sare aad gees inaa lacag ku xirto ani ma u maleynaa inay fiican tahay waqtiga la hadda lagu jiro awgeed laana anaga hadda dawladnimadeeni waa run maalin ka daba xoogaysanaysa laakiin haddana meel la dhihi karo waa isku filan tahay ma gaarsiisan dhalinyarada ayaa waxa ay la soo kulmeen maraaxil aad u adag waxa ay wax ku barteen xaalado aad u adag. maalintii shalay ahayd waxay ku beegneed 15 May oo loo aqoonsaday maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. maalintaas waxa ay tahay dhalinyarada mid aad u weyn maadaama ururka ay sameeyeen 1943 uu dalka Soomaaliya u soo hooyay in uu ka hoos baxo heeryadii gumaysiga. dhalinyarada ayaa waxa ay yihiin aasaaska ugu adag uu ku taagan yahay dalkeena hooyo. waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin 15 May in loo aqoonsado maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. bal waqtigan dhalinyarada siday u arkaan inay ku noolaadaan dalkooda hooyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. wallahi amaanka hadda waxa u badanba oo amaanka Muqdisho hayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed walow dadkii khibradaha lahaa ay maqan yihiin baysan joogin oo hore uga soo shaqeeyay. waxaan aad iyo aad u marka dalka door intee la eegay isku leeyahay dhalinyarada door waxay ku leeyihiin 80%. waayo wax hadda dalka dib u soo dhisaayo oo bilicda magaalada dhisaayo oo dadaan dhalinyaro lahayn waxba ma qaban karaan waxba ma dhisan karaan. muhiimadda maskaxda dhan waxay ku jirtaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaysan ayaga isxilqaamin oo wax qabsan dad wax u qabanaysa jirin.
ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlayay dhalinyaro goobka kulansaneed waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda ay ku noolaadaan kuna shaqeeyaan waxa uu ra-iisul wasaaraha Khayre uu sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay noqdaan kuwa badbaadiyaha qarankooda boqolkiiba 70 idinkoo ah haddii aad lafdhabar ka noqon weysaan dhalinyarada Soomaaliyeed haddaad idinkoo boqolkiiba 70 lafdhabar ka noqon weysaan horumarka iyo siyaasadda bulshada Soomaaliyeed idinka laftiina taas waa inaad isweydiisaan waxaan diyaar u nahay in dalkan aan ka qabanno waxa aad ku haminaysaan sida keliya oo uga qaban karo waxay tahay inaad indhihiina furtaan waxay tahay inaad dowladdiina garab istaagtaan waxay tahay inaadan aqbaleenina haddaad aragtaan in horumarka jidka laga leexinayo dhalinyarada qaar ka mid ah marka laga soo tagay inay heestaan fursado shaqo oo aad u yar haddana waxaa jirta in inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa wax shaqo aan haysan ayagoo soo bartay waxbarashada heer sarena ka gaaray dhalinyarada ayaa waqtigan waxa ay yihiin kuwa sugaya in isbedel aad weyn uu yimaado dhalinyaradan ay helaan fursad ka gedisan tan maanta ay haystaan kiin Cumar Makaraan Somali Cable magaalada Muqdisho